kalada biyaha magaalada Barberena waxaa maanta lagu wareejiyay mashiin ka caawin doona dhanka biyo soo saarista oo hay'ad Jarmal ay markaasi ku caawisay. Sida faahfaahinta warkaan oo magaalada Barberena inooga soo dirayo Maxamed Cabdullaahi soo fariisto Somali Channel Barbera uga soo warrama. Mashiinkan oo ah mid wakaaladda biyaha Berbera ka caawin doona biyo soo saarka ayaa waxa wakaaladda biyaha Berbera ugu deeqday hay'ad fadhigeedu yahay dalka Germany oo magaceeda loo soo gaabiyo GIZ. Matoorkan oo xaddiga awooddiisa la sheegay inay tahay 200 KVA ayaa waxa wareejintiisa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Waxaan ugu horeyn sida uu mashiinkani ku yimid iyo goobta loogu talagalay inuu ka howlgalo ka warbixiyay marayaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Carsan Geedi. Waxaanu kulankan isugu nimi inaanu wakaaladda lagu wareejiyo deeq hal generator oo weyn oo hay-adda Jarmalka ah ee GIZ la yidhaahaa ku caawisay wakaaladda biyaha Berbera gaar ahaan goobta biyo soo saarka ee Faradero. Deeqdan oo codsigayagii u horreeyay aanu anagu ka codsannay hawsha inteeda badanna marka runta laga sheego gacan weynuu ka geystay maayarka magaaladu oo xidhiidho badan iyo kulanno badan iyo taageero badanba ka bixiyey. Waxaanu ka mahadnaqaynaa hay-adda ku deeqday mashiinka weyn ee waxtarka leh, in rajaynayno inuu wax badan ka tari doono muxuu ahaa biyasiinta magaalada. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay-adda GIZ oo halkan fadhida oo wakiil ka yahay ama mas-uul uga yahay gobolka Saaxil Cabdo. Mashiinkaas waa mashiin weyn, waa 200 KVA, waa mashiin cusub oo trainiya oo wakaalada, waan ahay mashiin garanaysaa noocii ugu wanaagsanaya. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana watacaalaa kii ummad waayo aydo ee barakooba ee degmadu wax badan u qabtay Ilaahay nooga yeelo. Marka labaadna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa hay-adda GIZ. Maanta waxa farxad weyn noo ah inaanu maanta halkan kala wareegno hay-adda GIZ hal itiin oo 200 KVA oo ay ugu deeqday wakaaladda biyaha ee Berbera, gaar ahaana qaybta Faradere ee matoorada. Runtii sidaa uu duqu sheegay, sanadkan gudihiisa waa jinkii saddexaad ee ay nasiibka u hesho wakaaladda biyaha Berbera. Ugu dambeyntii ayaa waxaa furaha mashiinkaasi lagu wareejiyay maayarka degmada Berbera oo isaguna ku wareejiyay marayaha wakaaladda biyaha Berbera. Waxaana la filayaa inuu mashiinkani kaabi doono mashiinadii biyo soo saarka ee wakaaladda biyaha Berbera hore u isticmaali jirtay. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Somali Channel magaalada Berbera.